maanta ay taariikhdu tahay 31 bisha 3aad 2020 maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 6aad waxay ku dhawaaqaysaa xukunkii dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedaysanayaasha kala ah kow dable xooga kaynaan xasan maxamed maadkeer 42 jir ah ina qadiijo aadan xasan 2 faadumo aadan maxamed 18 jir ah ina madow xuseen maadkeer 3 fartuun xaashow maadkeer 20 jir ah ina faadumo guudow macalin 4 dable xooga ibraahin cabdi maxamed 33 jir ah ina nuuriya cali cabdiraxmaan 5 dable xooga cabdiraxmaan macalin xasan 36 jir ah ina shariifo xaaji cabdiladhiif 6 dable xooga aadan xasan axmed abshir 29 jir ah ina xabiibo cali ibraahin 7 aadan xasan xuseen cabdiraxmaan 38 jir ah ina meerey axmed aadan 8 dable xooga mustaf maxamed cali 27 jir ah ina faadumo abaadir aadan 9 dable xooga cabdi isaaq xasan 26 jir ah ina xabiibo isaaq cali 10 dable xooga cabdi maxamed cabdi 42 jir ah kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ay si wada jir ah ugu soo eedeysay eedaysanayaasha kala ah dable xooga kaynaan xasan maxamed maadkeer faadumo aadan maxamed 2 eedaysane waxaa si gaar ah loogu soo eedeeyay in aad ka tirsan tihiin ururka al-shabaab una qaabilsan tihiin qaybta qaraxyada aadna qarax ka soo qaadeen ceeldhuun oo u jirta magaalada Xudur 5 kiiloomitir kuna duugteen maqaayadii shaaha oo ay lahayd faadumo iyo fartuun oo ay lahaayeen faadumo iyo fartuun gudaheeda kadibna aad ku qarxiseen askartii xilligaas fadhiday maqaayadda dambigaas oo ka dhacay magaalada Xudur taariikhdu markay ahayd 16 bishii 3aad 2020 sidoo kale saddexdiina eedaysane Cabdiwahaab Macalin Xasan aadan xasan axmed abshir dhaqane cabdulle cali oo maqanaah waxaa si gaara laydinkugu eedaynayaa in aad gadateen qoryihii dowladda idin siisay waxaa si gaar ah loogu eedaynayaa 2 eedaysane ee kala ah aadan xasan axmed iyo dhaqane cabdulle cali oo maqanaah in aad geysateen dil bareer ah una geysateen marxuumiinta kala ah Nuurow Caliyow Macalin iyo Aadan Caliyow Macalin dood dheer kadib maxkamaddu markay aragtay cadeymihii la horkeenay maxkamadda horteeda iyo qiraaladii ay ka horbixiyeen eedaysanayaasha maxkamaddu markay dhageysatay qiraalada la horkeenay maxkamadda horteeda maxkamaddu markay dhageysatay codsiga xeer ilaalinta oo ahaa in eedaysanayaasha
la marsiiyo xukun adag. Markay dhageysatay maxkamaddu codsiga qareennada oo ahaa in eedaysanayaasha loo naxariisto, sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in lixdan eedaysane ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo kala oogay. Kow, dembiile dable xoogga Kaynaan Xasan Maxamed Maadkeer. Labo, dembiile xoogga Mustaf Maxamed Cali. Saddex, Faadumo Aadan Maxamed. Afar, dable xoogga Cabdiwahaab Macalin Xasan. Shan, dable xoogga Aadan Xasan Axmed Abshir. Dhaqane Cabdulle Cali oo maqnaa waxay maxkamaddu ku kala xukuntay sida tan. Kow, dable Kaynaan Xasan Maxamed Maadkeer. Labo, dable xoogga Mustaf Maxamed Cali. Saddex, Faadumo Aadan Maxamed min 15 sano xabsi ah. Sidoo kale saddexdan eedaysane waxay maxkamaddu ku kala xukuntay. Kow, dable Aadan Xasan Axmed Abshir. Labo, dable xoogga Dhaqane Cabdulle Cali. Waxay maxkamaddu ku xukuntay in ay si wada jira u bixiyaan diyadii marxuumiinta kale ah Nuurow Caliyow Macalin, Aadan Caliyow Macalin oo ah 200 oo neef ah oo 200 oo neef oo geel ah, iyo inay bixiyaan qoryihii dowladda ay gateen oo noocoodu uu ahaa AK-47. Saddex, dable xoogga Cabdiwahaab Macalin Xasan. Waxay maxkamaddu ku xukuntay in uu gudo qorigii dowladda oo ahaa AK-47 nooca loo yaqaano Cali Shucaaca. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in si degdeg ah looga sii daayo xabsiga Fartoon Xaashow Maadkeer, Aadan Xasan Xuseen Cabdiraxmaan. Saddex, dable xoogga Ibraahim Cabdi Maxamed. Afar, dable xoogga Cabdi Isaaq Xasan. Shan, dable xoogga Cabdi Maxamed Cabdi. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabillaahi towfiiq.